madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo maalintii shalay safar ku yimid magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah koonfur galbeed soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo booqdeen kaaman ku yaala duleedka magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed isagoo u quurgalayay madaxweynaha xaaladda dhabta ee abaaraha ka jira deegaanada koonfur galbeed soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay la soo kulmeen madaxweynaha dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdigiisa la jiro xeryihii dadkii kasoo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyo la'aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqanay. Runtii inta wax yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un ilaahay uu ka gurman karo, ilaahay uu nooga soo gurmada, aan rajaynayna waaye. Dad aada u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyola'aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo shabaabka. Dadka markaan warsannay haataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. Marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkaayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen, si gooni ahna uu mas-uuliyad isaga saaray, sida sheegtay wasiiradda oo ergi gaara loo xil saaray. Ahmiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa, deegaanadoodii loogu celin lahaa, nolol loogu samayn lahaa, cadowga soo barakiciyay loogala hadli lahaa, maxay ahayd nin walowna deegaankiisii iyo noloshiisi uu ku noqon lahaa ay ka bixi lahaayeen barakacan iyo qaxootigan. maanta soomaaliya maalin ay qaxooti nimo ku noolaan karta ma aha. Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu yiri waxaanay nindhaan ku samayn doonaa guud ahaanba barakacyaalka iyo dadka dhibaataysan ee baaraha ay kusoo noqnoqdeen. Maantana waxa uu booqasho ku tegay kaamamka, taasna waxa ay muujinaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sida ugu quurgalayo xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadan koonfur galbeed, isagoo shacabka u muujinayay kalsooni iyo weliba sidoo kale halkii laga rabay madaxda dalka soomaaliya inay soo istaagaan, taas oo ah in maatada dhibaataysan gacanta loo jilciyo islamarkaasina ay dareemaan in ay haystaan hoggaan dhab ah. Waa sida ay qabto diinteeni suubana islaamka. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda, kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.